waliba shalay roob soo ku qabday magaalada Baydhabo waana ay harunta ku mildeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya roobkaasi waliba dhibaatooyin ku deertay dadka bugtaalay waana ku bugtaalay sida degmada Ufarow Qasadheere iyo deegaano badan oo hoos kooyow hadaba waanu waxaanu ku mid ah dadkaasi oo dhibaatooyinka ka hadalayaan gurara ku qoyn sagal badan inta degmada dabidkan shamay geerada haado haafatiyar ah waan hadan buqnayna si sagal badan degmada horkal walkal magaadan baahi liin soo ilaaya ma hada oon ka biyo ila ma gooydada ma ta koriyo inta kalni inta kala oomanayni alhamdulillah musqula naftiyo ma haysano ni yariin haano shan inta horadnin dhisay no buusimin markan he dhibaatadaas ilaahay intii gargaar ilaahay ku fadayna no si ya fadaan adun dhongan hay dibiyone untoy kala manhayo alhamdulillah baahi kolneng hayt dabato yalkan wal anan ka gaano waysigna hatta wal bu o adunya da bu tashink yalkan karsado wal lisiyo bal waysigna haye tashing am baahna o mangna wal unon em baahna ina melanta marka kam kan may deganya mundo siid bulode lanki inkori kan kala sidda afnot afar bulod yed deganyi ee lambadana ugu halay mid roobka kooy lambada roobaskii alxamdulillaah meel oo baadul ha gado waa isna jir marka han guru waayti iyo maana bi waayti oo walwal banool kasta oo binaadan ka noolay la waysiin marka ilaahay ku fadaa in iyo heeyada gargaarka iyo alxamdulillaah muslimiinta mustasaagadin gargaar ayaan u baahna marka kii ka sadeer kaam keedar magaban ila ka sadeer diin soo u furo alxamdulillaah ila meel oo baadi guraar meelin araw lagu kooy marka umad badan oo federation ka jirta ee kaamkana kulli magashay si walaal saayid si kulan yareeyo marka horta dhibkaas iyo baxadaas ay jirta ee may kale jiree ee alxamdulillaah ee cuntada iyo hog biyo iyo hog alxamdulillaah bacalaan islaamir relief darad walaal oo maana alxamdulillaah sadan qofooda iyo yahay leen shishal gooy lam lam isidda sadan leenka shishal gooy ee badan ay jiraan marka alxamdulillaah ilaa hadda aan shalay haqaade uu ka taa qodi ba jareb marka alxamdulillaah ay raadna dhibkaas dhibkaasa jir ee haddan hadii roomaan arkin in kooy bi kasti yaro alxamdulillaah ilaa hali ilaa geek dadkii wal oo dad badan oo walayn garaama hooshan tan kun lamadan kun oo meelaha hoggaay leey jirt marka horta dhibkiin hay kaas oo kaan tan baahna dadkun iyo anta badan waliba caqabad iyo kala kulmo hayaana maleeshiida al shabaab oo deegaanada iyo degnaayeen iyo kusoo biyaan jidgooyoyin sida degmada Ufarow iyo waliba iyo kumid eta han anta badan iyo hay sideen maleeshiida al shabaab ankeeraan muddo 10 sano Maxamed Xeerjito KGS TV Baydhabo